madaxweyne ku xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici iyo wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo ay ka mid yihiin wasiirada caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda dib u dejinta wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada barasaabka gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani ayaa waxa ay booqdeen iyo maray ku xigeenka dekedda Berbera ayaa waxa ay booqdeen deegaanada bariga Berbera ee xeebta ee ay ka taagan yihiin abaaraha baani wafdigan madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maalmihii labadii maalmood ee u dambeeyay socdaallo ay ugu kordhinayaan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkani Saaxil aaga xeebta galbeedka iyo weliba bariga ayaa waxay gaareen deegaanada Laascile iyo Xagal halkaasoo ay wafdiga madaxweyne ku xigeenku kula hadleen dadka deegaanadaasi waxaanu madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici dadkaasi u sheegay in xukuumaddu ku hawlan tahay wax u qabashadooda waxaanu tilmaamay inay haatan sidaan raashin kooban oo ay gaarsiinayaan qaar ka mid oo ay gaarsiinayaan boqolaal qoys oo ku dhaqan deegaanadaasi isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa la bariga galbeed sida farqa darateen iyadana waa wata aanu soconay ugu daran haddana ilaahay baa gacanta ugu dhargay waxa ilaahay weydiisanaynaa in ilaahay degdeg noogu soo furtay abaarta inuu raagtay oo ilaahay marka khayr qaba inuu siiyo oo ilaahay ay kale dhowrka sannadood horurtii qayladooda hanaan naga madhnay inay mar walba qaydu nasoo gaadhaysay laakiinse markay maanta meel adag gaadhay waxaa nagu kaliftay inaan soo booqano oo nila aragno dhibaata ku jirtaan iyo noloshaa lagu nool yahay wixii la xalin wixii lagaaga waxamo wixii aad indhaha ku aragto unba ka qayb badan deegaanada ay booqdeen ee Xagal iyo Laascile ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku xigeenka waxaana deegaanadaasi ka muuqanayay dadka kasoo barakacay abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada xeebta bariga ee gobolka Saaxil sidoo kalena madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisu waxa ay booqdeen maanta dhinaca xeebta galbeedka ee gobolka Saaxil sida Bulaxar iyo deegaanada ku xeeran halkaasi oo madaxweyne ku xigeenku u kordhinayo xaaladda kala duwan ee dhabta ee geysisay abaarta ba'an ee soo jiidantay ee ka jirta deegaanada xeebta ee dalkani Soomaaliland Cabdikariim Saciid Saalax Televisionka Caalamiga ee Home Cable TV Berbera.